wasiirada wasaaradaha hawlaha guud ee caafimaadka Soomaaliland oo soo gaaray magaalada Burco ayaa soo kormeeray dugsiga lagu barto caafimaadka ee Burco oo lagu la tacaalayo dadkii uu soo ritay xanuunka shubanka waxa uu horeen waftida ugu warbixiyay xaaladda shubanka isiduwaha caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Yusuf Tir halkan waxa yaala dadkii ay ku dhaceen shuban biyoodku alxamdulillah rabbil alamin si fiican ayaa loo daweynaya dad badan ayaa dadaal ka sameeyay goobtan oo ay ugu horeeyso Faadumo Cismaan saad wasiir oo ah agaasimaha iskuulka tababarka kalkaaliyaasha waxa kale oo jooga dad badan oo soo halgamay oo kasoo shaqeeyay gobollada dhulkii ay ka dhaceen shuban biyoodka oo dhan oo ka magacaabi karo Dr. Cabdullaahi iyo Dr. Jaamac oo meel walba tagay oo uu shuban biyood ka dhacay oo iyaguna iminka halkan ka shaqeynaya hawshooda ku jira waxaa jira dad badan oo neersa oo iyaguna saasoo kale hawlo badan uga soo qabtay meeshan alxamdulillah rabbil caalamiin shuban biyoodkii uu naga soo dhamaaday gobolka hadii la eego dhinaca miyiga ama tuulooyinka iminka wuxuu ku sii harsan yahay magaaladan Burco oo uu ka jiro shuban biyood sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay saad wasiir dadkii maadaama ay sidan yihiin inay dadku is ilaaliyaan oo ay dhegeystaan fariimaha wasaaradda caafimaadku ay gudbinayso iyo talooyinka ay wasaaradda caafimaadku bixinayso oo ay sid ilaaliyaan nadaafadda muddada laga joogo imika laba biloodban waxaa ku jiray la dagaalanka shuban biyoodka oo waddanka ku baahay oo dagaal badan ay la gashay wasaaradda caafimaadku ilaahayna uu nagu guuleeyey hawshan maanta waxay tii ugu dambeysay ee aanu qabanay maalmihii ugu dambeysay oo aan isla anagoo baaqi iyo xogtii aanu diray caafimaadka dibadda u diray ay noogu soo gurbadeen bilaha ururka federationka bilaha cas iyo laanqeyraha cas ee caalamku oo dhakhaatiirtan iyo qalabka halka yaalana arkiseen ay keeneen kuwaasoo ah ay taasi oo idinka markaati ka casa inaynan dad go'doon ahayn ee dad caalamkao dhan la shaqeynaynu nahay waxayna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Salebaan Ciise Xagle Toosiye iyo wasiirka wasaaradda hawlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan waxaanay mahadnaqeen cid kastoo ka qayb qaadatay la tacaalida dadku saameeyay xanuunka shubanku aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa hay-adda sutaga laanqeyrta cas ee adduunka oo qalab iyo daawooyin iyo guryo iyo dhakhaatiirba keentay saddex maalmood bay hadda wadeen hawshan shaqo aad u wanaagsanna way wadaan daaweyn aad u fiicanna way wadaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gurmad aad u weyn bay soo sameeyeen waxaan kale aad ugu mahadnaqayaa madaxda wasaaradda caafimaadka gobolka ugu horreeyay isduu ardayda iskuulka maxadka caafimaadka iyo madaxooga Faadumo oo runtii intii bisha cas aanay iman ka hor iyagu la tacaalay oo xakameeyey xanuunkan aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa runtii wasaaraddu iyadoo ku shaqeynaysa amarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay samaysay dadaal aad u weyn intii xanuunkani bilaabmay waxaanu aad u xakameynay in cudurku aad u faafo waxaanu la dagaalamay in dhimashadiisu badato ilaahay mahadiis ilaahay baa mahadleh inta qof ee xanuunka ku dhacay oo 10,000 ka badan iyo dhimashada oo aan 200 gaarin waa wax lagu farxo waxaanu halkan maanta u nimid Burco gaar ahaan xaruntan waa xaruntii bisha cas ahayd oo meel emergency laga sameeyay dadka shuban biyood ku dhacay lagu daweynayo ayaan soo booqanay si aan xaaladda u eegno isla markaana da wixii dhibaato ay jirta dadka aan ummada la qaybsamay runtii halkan shaqo aad iyo aad weyn baa ka socota waa meel kasta qayb kasta waanu galay sidaa idinkuba arkaysaan dadka halkan aan la keenayaa saddex qaybood baa loo qaybiyey qaybaa ay u bixiyeen dhakhaatiirtu qaybta yalowga iyo qaybta cas iyo qaybta cagaaran oo marxaladaha kala duwan ee qofku uu marayo shubanka loo keeno marka waxaa jooga dhowr iyo toban dhakhtar oo ajaaniba marka laga yimaado dhakhaatiirteena iyo shaqaalaheena caafimaadka gurmad culus baa runtii la galay sidaa wasiirka caafimaadku sheegay waxaan waa qadar ilaahay oo inagu dhacay hadday abaartii tahay iyo haddii abaartii shubanka ka dambeeyey ay tahayba marka waana ku samraynaa waxaynu qabanaynana waynu qabanaynaa haddii la ka dhigo oo umadeena aynu la qabanayno Mahad Cali Goodir Star TV Burco.